waad mahadsan tahay danjire maxamed maxamuud nuur sida quruxda badan aad uga qayb qaadanayso barnaamijka goobjoog. Waxaan jecelnahay inaan wax kaa weydiino arrinta la xiriirta Soomaaliya oo xiriirkii u jartay dal dabcan markii horeba su-aal la gelinayo in xiriir uu ka dhexeeyey ama cilaaqaad uu u jiray Guinea. Marka hore arrintaas sideed u aragtaa? Marka hore waa salaamantihiin dhammaan shaqaalaha iyo daawadayaasha dhegaystayaasha idaacadda goobjoog iyo warbaahinta goobjoog. Arrintan arrin cusub ma aha. Dowladda Soomaaliya xilligi xal sheekh waxay xiriirka u goysay dalka Iran. Marka arrintan waxaan u arkaa maadaama dowladda Soomaaliya waa dowlad beesha caalamku aqoonsan tahay, ma aha dowlad shacabka Soomaaliya ay soo doorteen oo ah doorashooyin hal cod iyo hal qof iyo dastuur iyo ciidan iyo lacag iyo xuduudo iyo marka adduunyada hadda la joogo dowladaha fashilmay sida Afghanistan, sida Soomaaliya, sida Liibiya, sida Yemen iyo wadamada kale ee dagaaladu ka socdaan oo Congo ka mid tahay dowladahaas beesha caalamka aqoonsan, madax banaanida wadanka Soomaaliya aqoonsan yahay, Somali Republic baa la aqoonsan yahay. Marka waa wax caadi ah, dowladuhu xiriirku way jiraan. Waa tahay danjire. Marka horeba dalka Guinea dabcan dadku waxay isweydiinayaan cilaaqaadka ka dhexeeyey amaba kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya oo dadku qaar ay leeyihiin Guinea waxaa laga yaabaa Somaliland marka ay casuumeysay in ay Soomaali iyo yacni si guud dad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed inay soo dhoweyneysay aanay ahayn in Somaliland oo Soomaaliya ka go'day aanay sidaas usoo dhoweyn. Waxa weeye saxaafadda Soomaalidu information khaldan ayaa jira. Madaxda Somaliland doonaya inay aqoonsi caalam ka raadsadaan oo ah tegey hadda ka hor geeska Africa wadamo badan bay ka tegeen, West Africa wadamo badan bay ka tegeen, East Africa wadamo badan bay ka tegeen, Asia ay tegeen. Marka waxaan cusboonaysiinaya ma garan. Qadiyadda Somaliland waxay socotaa 31 sano muddo ku dhow markii dagaaladii waqooyigu bilaabeen May 1988 kadibna dhalinyaradii xilligaa dhalatay ama ka yaryara hadda 40 jirro weeye 91 ku dhawaaqeen doorashooyin bay sameeyeen. Dhinacan kale dowladda beesha caalamku aqoonsan tahay waxay soo bilaabatay 2012 dowladda Xasan Sheekh inkasta dowlad kumeelgaar ay jireen. Marka waxa hadda cusub ah oo ah inay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka xanaaqdo booqasho uu madaxweyne Soomaalina waddan ku tegay oo aanay ahayn wasiirkii arrimaha dibadda uu la kulmay, madaxdii waddanka uu la kulmay, oo ay ku raadinayaan aqoonsi Soomaali iyo Somaliland ay caalamku aqoonsan yihiin ilaa hadda inay yihiin dad hal waddan uu ka dhexeeyo, hal dad ka dhexeeyo. Marka arrinta waxaad moodaa in la siyaasadeynayo. Waa tahay danjire. Somaliland iyo Soomaaliya sida aad ka warhayso in muddo ah waxaa la rajeynayay in wadahadallada dhex yaalla lagu guuleysto oo laga gungaaro. Tani maxay saameyn oo ay ku leedahay haddii Somaliland halkii ay tagtaba la leeyahay xiriirkan u jarayna ama dowladdaasi dib ayaan u fiirinayna? Soo ma sii sikinayso Somaliland wadahadalladii Soomaaliya la yeelan lahayd oo guul laga rajeynayay? Say dadku ii dhegaystaan, 20 January 1992 ayaa waxa shiray aqalka golaha ammaanka mas-uul kansalka, waxaa lasoo saaray waxa la yahay xeerka chapter 7 oo lagu dhaqo wadamada dadka shacabkoodu dagaalamaan ama isdhibaateeyaan. Marka waxa weeye Soomaaliya cunaqabatay hubka saaran, Soomaaliya dastuur ma laha, Soomaaliya ma heshiin, Soomaaliya xuduudadeeda cirka United Nations-ka ayaa mataqaanaa gacanta ugu jirtaa, Soomaaliya amnigeeda wax beesha caalamka hayso Amison ba waardiyeysa. Marka qadiyadda Somaliland ama shacabka reer Somaliland qadiyadoodu waxay ahayd wax Soomaalida kale ee kala dhexaysa. Marka markii Xasan Sheekh joogay qaab ayaa loola dhaqmayay, markii Sharif Axmed joogay. Hadda waxaan moodaa markuu madaxweyne Farmaajo yimid in qadiyaddii Soomaaliland laga dhigay gobol oo kale, wax gobol oo kale ah, waxayna ahayd Soomaaliya waxa saaran chapter 7 oo ah dowladda Soomaaliya waa dowlad beesha caalamku aqoonsan tahay, ma aha dowlad ay shacabku doorteen. Waxa in la kala garto way dowladda Soomaaliya shacabku waqooyina ma dooran, shacab koonfura ma dooran, doorasha ma dhicin, dastuur la iskuma raacin, xil dhibaano lasoo doortay ma jiro. Marka dooda tale waxa weeye maxaa diidaya wadada wada hadallada? Marka Somaliland mudday soo jirtay, nidaam bay samaysatay, iyada is ammaan gelisay. Marka hadda maxaa keenaya in xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid in irid kasta lasoo xiro, in la yiraahdo hawada waa soo qabanaynaa, mataqaanaa arigiyan joojinaynaa, xoolihiyan joojinaynaa, maxaa keenay
waxan xasaradan la kicinayo iyadoo Soomaali oo dhan u baahan tahay nabad. Taas ma anagu aan la yaabanay dadka Soomaali ka falqooda. Waa tahay dan jiray siday kula muuqataa oo ay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay u wajihi lahayd arrintan iyada ah halka bedelkeeda ay midiyaha dabcan dagaal aanay u jihaysan oo san midiyaha gasha kala bixin ma jirtay xal kale oo ku muuqato ama tallaabo kale oo ay qaadi kartay gol dib u Ethiopia iyo shirkadda Imaaraadka iyo maamulka Soomaaliland mtaqaana ay jis galeen baarlamaankay gashay arintaas baarlamaankay martay hadii dawladda Soomaaliland hub soo gadato haday mataqaana ay dhibaato ay mataqaana amni xumo ay sameeyso waxyaalaha jira ay dawladdu ay mataqaana markaas caalamku aqoonsan yahay ay ka caban karto wada cabasho jirto warqad baa loo qori karaa United Nations ka Africa Union warqad baa loo qori karaa hadda madaxweynaha Soomaaliland hadduu Ethiopia booqdo hadduu Djibouti booqdo hadduu Kenya booqdo waa wixii adduunka ka gadayaan siyaasadooda marka wadada loo mari kara waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka dhowr jir idaacada waa ka sheegay dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo siyaasadda ka fariistay waxaa ka mid ah Maxamed waxaa ka mid ah Jawaari waa ka mid ah Cali Maadi waa ka mid ah Jaamac Al-Qaaliba dad odayaal oo Soomaaliyeed baa siyaasadda aan ku jirin oo ka madax bannaan oo dadka soo wada hadalsiin kara marka qadiyadda Soomaaliland way adag tahay inuu caalamku aqoonsado oo Soomaali dowlad soo koortay in la ogaado way Soomaaliland way adag tahay inuu caalamku aqoonsado oo uu aqoonsado dowlad inta dadka Soomaaliyeed ay ka heshiinayaan dowladda federaalka ana waa dowlad loogu talagalay dib u heshiisiin inay Soomaaliya la heshiiso inay mataqaana maamul goboleedada kuwa federaalka dowlad la heshiiso inay mataqaana Al-Shabaab la heshiiso marka dowlad dib u heshiisiin ah oo la doonayo inay qadiyadda Soomaaliya lagu wada heshiiyo in hadda loo beddelo in dowlado shisheeyna soo dhex galaan waa ciladeed marka waxaan aaminsanahay wax kasta wada hadal loo maro dhinac wada hadalka loo maro waa tahay danjire markaan ma ku muuqataa marka maadaama sidaasi ay habooneyd oo dabcan hadalladaadi ka mid ahayd in dawladdu marka horeba ay baarto sababta rasmiga ah oo ay wada hadalladan Soomaaliland iyo Guinea dhexmaray ay hubiso ma soo ku muuqataa degdeg in uu jiray iyadoo ay sameyn kartay in dawladdu xitaa wafdi kale oo degdeg ah ay dirto arrintaasi ay baaris u sameyso ama safaarada u dhow ayaa jira dalalka u dhow Soomaaliya ay leedahay in u dirto arrintaasi si ay dowladdaasi kagala hadlaan may waxa weeye muddo 2 sano iyo 4 bilooda wadahadaladii way istaageen dowladda Turkiga oo dowlad walaaladeen ah ergebay ugu talagashay ergega arrimaha Soomaaliya waxaa jira ergega geeska Afrika oo AU da ay leedahay waxaa jira mataqaanaa IGAD baa joogta waxaa jooga African Union ee jooga marka waxa weeye hadda dhibka jira waxa weeye waxyaalihii dowladda mataqaanaa federaalka laga doonayo oo dib u heshiisiin iyo inay ula dhaqanto maamulka Soomaaliland qaab dib u heshiisiin ah oo ahayd bal in bal waxa la isku hayo waa labo waxyaalaha mashaariicda horumarinta ah hadda waxyaalaha ilaa mashaariicda horumarinta ah baa la joojinayaa propaganda soconaysa dadkii baa la sii kala fogeynayaa marka waxa weeye xaqiiqda dhabta waxa weeye in IGAD ee dowladda federaalka warqad u qorto African Union u qorto in arrintii la kala dhexgalo Soomaaliland diyaar bay u tahay in la soo kala dhexgalo marka anuu ma garan maamulka Maxamed Cabdulla Farmaajo waxuu ku joos gareynayo qadiyadda waxa la yiraahdo mataqaana qadiyadda ah go'aanka waxa iska leh dowladda federaalka dowladda federaalka waa dowladda bishiisiin waxa saaran qodobka chapter 7 baa saaran United Nations Soomaaliya ma aha dowlad dadkeedu ay doorteen waa inaad saxaafaddu ay fahantaa dowladda Soomaaliya dadkeedu ma dooran waa dowlad beesha caalamku ay aqoonsatay waxaana loo aqoonsaday dib u heshiisiin hadday dib u heshiisinta ka leexato waxa lumaya mandate-keeda waxa noqon kartaa dhici karta in dagaal soo kaydho inay dowladda Jubbaland dib ugu noqoto in lacagta laga cafin waayo in ciidanka loo dhisi waayo inay amni soo wadanka ka baxdo marka weeye meeshii 7 sano la taagay ayaan dib loogu noqon yaan mataqaana maamulka mataqaana Soomaaliland oo horumar badan sameeyay oo shacab Soomaaliyeeda waa in la soo dhaweeyo waa in dooda la furaa xaqiiqda dhabta waxa weeye oo marka saxaafadda u sheega Soomaaliland in la aqoonsado way adag tahay dowladda Soomaaliyana waxa loo idmay dib u heshiisiin marka ama dib u heshiisiinta ha noqoto Soomaaliya laba dowladood oo federaal ah ama ha noqoto Soomaaliya laba dowladood kala ah ama ha noqoto Soomaaliya hal dowlad ah dadka Soomaaliyeed caalamku kuma qasbi karo nooca nabad ay doonayaan lama qasbi Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed lama qasbi karo adduunku diyaar uma aha inuu Soomaaliya laba dowlad ka dhigo waa tahay dan jiray Kenya oo dabcan ay muuqato ay banaanka taalo xurgufta kala dhaxaysa dowladda Soomaaliya maxaa diidaya in dowladdu go'aanka kan lambid ah oo dabcan Guinea ay ka qaadatay Kenya ba ay ka qaadato maadaama
muddo badan ay khilaafkoodii wada hadalada dabcan Soomaaliya iyo Soomaaliya iraahda Kenya badda dabcan kala dhaxaya go'aankan isaga ah soo kumaan haboor in Kenya ay ka qaadato bedelka Guinea ay ka qaadan lahayd haway Kenya kama qaadan karto Kenya ciida aan Soomaali leedahay Kenya hawadeena xiri kartaa oo mataqaana Kenya badeena xiri kartaa Kenya mataqaana waxyaalo badan ba Kenya sameyn kartaa Kenya waxa weeye wadan saameyn nagu leh Kenya iyo Ethiopia labaduba mataqaana qoomiyad Soomaaliyeed baa degan dana badan baan ku leenahay marka Kenya go'aanka Kenya waa go'aanka ugu dambeeya haday Kenya talabad dowladdan maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dowlad dibishiisina dibishiisa waxa weeye dowladdan state building baa la yiraahdaa waa dowlad la doonayo in qadiyadda Soomaaliland meel uga soo harto qadada federaalka meel uga soo harto arrinta badda ee Soomaaliya inay badda leedahay caalamka oo dhan baa aqoonsan maxkamadda caalamka ay taala xuduudka Soomaaliya waa la yaqaan waxaasoo dhan waxa dadka Soomaaliya ka heshiiyaan haday Kenya isku daydo inay badda Soomaaliya sheegato caalamkaaba ka ogolaanayn baa ma keenin ogaada fiican caalamku xuduudka Soomaaliya waa yaqaan Soomaaliya waxa loo yaqaan Somalia Republic dhulka Soomaaliyeed ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa caalamka kursi aan ku leenahay ee nasiib wanaag waxa weeye fursad baa hadda u taala madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo ah in waddankan dibishiisiin dib loogu noqdo ee dowladda Kenya haddii aanu xiriirka u jarno iyaduna waxay sameynaysaa in dhammaan marinada hawada iyo kuwa badda ay naga joogsato taasina waxay keenaysaa in Soomaali cunuqabateen ay mataqaana ay fajacdo danjire Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaan dib ugu soo laabanaynaa Soomaaliland maxaa la gudboon maxay tahay talabada ay qaadi karto haddii Soomaaliya ama dabcan talabadan ayadoo ka fiirinaysa Soomaaliya ay ka qaadato Guinea oo Soomaaliland wiilka maanta 40 jirka oo isagoo 10 sano ka hor dagaaladii bilaabeen ama hadda waxa weeye shaqaalaha dawladda ugu badan Soomaaliya waa dhalinyarada weyn dadka Soomaaliland waxaa la gudboon in imika nabadooda xajistaan inay mataqaana waddo kasta u mari karaan marinkooda siyaasadeed ee aqoonsiga ay nabad ku maraan wad mid nabadeed hadday ogaadaan optionka Soomaaliland inay xor noqoto la waayana waa in option B uu jiraa oo ah waxay kula dhilgareeyaan reer Koonfureed oo maanta projectigoodu yahay federaal marka waxa weeye optionkooda kooda waxa weeye inay aqoonsi raadiyaan hadday ka waayaan waa in optionka la yimaadaan inay caasimada helaan inay prime minister helaan inay mataqaana aqalada baarlamaanka helaan marka Soomaaliland waxa la gudboon inay wax kasta wadada mataqaana nabadda u marto dowladda federaalkana waxa la gudboon waa dowlad loo cidmaday ama chapter 7 adduunku u cidmaday ama sukuulka salku u cidmaday in waddankan special info baa jooga inay Soomaaliya dib u heshiisiin ku soo celiso ay dastuur hesho amni hesho ma aha in xasarad siyaasadeed la abuuro hadda ayaa xasaradii siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii iyo Al-Shabaab iyo mataqaana maqaamkii xamar uu qasan yahay marka waxaan aaminsanahay wax kasta Soomaalidu dad aqoon leh u leedahay oo nabadda dib u soo celin kara danjire maxamed maxamuud nuur dabcan anagu kaaga mahadcelinayna waqtiga ay quruxdu badan ugu dambeyntii maxaa dabcan soo jeedin lahayd oo amuraan la xiriira marka waxaan amuraan waxaan la xiriiray Soomaaliya iyo Soomaaliland waa dad walaalo Soomaaliyeed waana dadkii lixdankii isku midoobay marka khilaafka dagaalka sokeeya adduunka oo dhan buu ka dhacaa wuxuu ka dhacay Suudaan buu ka dhacay Liberia buu ka dhacay Sierra Leone buu ka dhacay Congo buu ka dhacay Bosnia buu ka dhacay Soviet Union buu ka dhacay wadda nabada loo mari karaa hadda mataqaana madaxda Soomaaliland xaq bay u leeyihiin inay waddan kasta booqdaan inay mataqaana lobbying sameeyaan madaxda Soomaaliyeedna xaq waxay u leeyihiin inay adduunka u dacwoodaan oo yiraahdaan mataqaana annagu xaq waxaan ina mataqaana haddaad dib u heshiisiin aan nahay waa inaad dadka Soomaaliyeed aan la sii kala burburin ee la heshiisiiya marka labadaba waxa u bannaan in waddada nabada loo maro waad maadsantahay mar kale danjire kaas waxa uu ahaa danjire maxamed maxamuud nuur oo dabcan qadka skype-ka isagoo jooga helasiinka inooga wadbacama waxaan ka weydiinaynay arrinta la xiriirta Soomaaliya oo dabcan xiriirka u jirtay Guinea waad maadsantahay danjire